wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland boos Mira Maxamed ayaa ka hadlay tayada garoomada ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliland waxaana sheegay inay yihiin kuwa u diyaarsan sidii loogu qaban lahaa tartamada kala duwan. Boos Mira Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale ka hadlay tartanka ciyaaraha dalalka aan la aqoonsan ee sanadka 2022 lagu qaban doono Soomaaliland iyo sida uu ku yimid waxaanu jiray. Waxa weeyaan kulan weyn oo imanayaan. Waxaan u imanayaa komitii ay soo direen. Komitiga saddex waxaa aad meel ugaga baahan yahay oo iyaguna iyagii waxaa ka mid ah number one waa garoomada, number two waxa weeyaan hordhaalada lagu soo degi karo, number three waxa weeyaan quality-ga cusbitaalada aanu leenahay. Waxaa soo raaca caymis insurans haddeerba waxaanu leenahay markaa already de hudheeladana waa aragteen garoomadana waa idinkan la socda mudee garoonka booramo kale weyn waa hagaagsan yahay Hargeysa waa adiga arkay garoon leedahay berberana waad aragteen haddii garoonka weynaa berbera iminka wuu ku socdaa dhegeystii roogu waaba socotaa shaqadeedii kabroonsaasi la eg lasaaladu anagayga seshanka ku sii samaynay mar hore aanu daytaarka iyaga ka diyaar garownay xagga garoomada hudheeladana dee waa la wada socotaano sanadii ugu dambeeyay reer Soomaaliland waxa wada galay hudheel dheer iyo mid ballaadho farxad ugu ordoona inay samaystaan